kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamij gaar aynu kaga hadlayno maalinta berita ah oo soomaaliya la filayo in uu ka soo baxo madaxweyne cusub iyadoo lagu madlan yahay in golaha baarlamaanka soomaaliya waa labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya xildhibaanadoodu inay doortaan madaxweyne haddaba jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka minnesota ayaa ka sokow doorashada waxa ay qabaan walaac la xiriira maxaa ka dhici kara magaalada muqdisho doorashada dabadeed dadka qaar ayaa waxa ay dirayaan baaq ku saabsan in amniga la ilaaliyo islamarkaasina dowladnimada la taageero cid kasta oo ay noqotaba in ay ku soo baxdo xilka madaxweynaha ee soomaaliya islamarkaasina dowladnimadii soomaaliyeed ee muddada soo jiitamaysay halkaasi laga sii ambaqaado waxaa haddaba istuudiyaha ila fadhiya cumar jamaal oo hore uga tirsanaan jiray xafiiska ay soomaaliya ku leedahay qaramada midoobay haatanna waxa uu la shaqeeyaa xafiiska sharifka ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee loo yaqaano Ramsey County Sheriff. Cumar Jamaal, kusoo dhawow Soomaali TV. Mar kale horeyn waxaan jeclaan lahaa waxaad warqad u dirteen golaha maanka qaramada midoobay warqadaasi oo ka timid ama ka socotay jaaliyadda Soomaalida gobolka Minnesota isla markaasina aad kaga hadlayseen amniga Soomaaliya. Ugu horeyn iga waran warqadan aad u dirteen golaha amniga qaramada midoobay waxa ay ahay? Waa mahadsan tahay. Horta waa idin mahadcelinayaa TV-ga shaqada haysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warqadan waxay xambaarsan tahay maxay ahayd codsi ka dhashay sababihii dhaliyay ilaa jiitanka doorashada jiitanka doorashada aqalka hoose iyo aqalka sare marar badan xataa ciidama inay xamar soo galeen arrimo noocaas ah ayaan security councilka hadda waxaa baristadka ah Mareykanka marka security councilka madaxweynenimadooda waa rotation wuu wareegaa hadda dowlad ayaa ka ah hadda Mareykanka ayaa ka ah marka codsi ku saabsan in international community indhaha ku hayo in uusan sharciga faraha ka bixin ayna dhacdo si nabadgelyo ah in baawarka qofkii soo baxa loogu wareejiyo ayadoon wax qalalaasa iyo wax shoobaro u dhicin constitution-ka iyo institution-nada hadda curdanka ah inay socdaan ayuu inta badan xambaarsan runtiina aad bay ugu riyaaqeen laftigoodana way muujiyeen concerns wixii idinka soo jawaabta waa u tagi doonaa laakiin waxaan rabaa inaan ogaado adinka ka jaaliyad ahaan maxaad isdhahdeen maxaa dhici kara cabsida idin ku jirtay luqadda qaramada midoobay ugu qoraysaan maxaa keenay cabsida ugu badan waxay tahay xaqiiqdii magaalada xamar waa magaalada dilalka dhacaan waa magaalo hubka faraha ka baxsan yahay runtii waa magaalo u baahan shaqo aad u fara badan sida lagu soo celiyo kala dambeys xagga dowladda marka xasilooni darada siyaasadeed ee ka taagnaa muddadii la soo dhaafay ayaa dadka wuxuu ku dhaliyay walwal ku dhaliyay in mararka qaarkood xataa waxaa iska dhici karta in dad ama ciidan Soomaali ah ama Amison ama ciidan kale xataa inuu qalalaaso u bilowdaan by accident xataa intentional aan ahayn lakiin dabcan wadankii ciidankii amniga jooga Amisoma joogta sidoo kale musharaxiinta hadda madaxweynaha ahaado iyo dhammaanba qof waqtigan uu ciidanku gacantiisa si gooni ugu jira malahan ciidamadu waxa hadda ka mar qaadanayaan gudoomiyaha golaha shacabka marka adinku maxaad maxuu ku saad jirto isleedihiin haddii dadka qaar ay guuleystaan dadka qaar laga tagaa dhibaato dhici karta walaalku waxa uu ugu badan horta ka imaanaya dhacdooyinka ugu dambeeyay oo siyaasadda xamar ka dhacaysa oo la socotid gruubkan badbaadada qaran marar badan ciidanka xamar soo galiyeen prime minister ayaa ka saaray mar problem ayaa ka saaray radio muqdisho iyo somali television khalalasa ka dhacay taas waa laga soo gudbay laakiin waa laga soo gudbay laakiin waxaa jirta cabsida ah hadii uu dhaco isbeddel siyaasadeed oo aysan dadka qaarkood ku faraxsanayn isla markaasna ay access u leeyihiin means ama hab
ay qas ku sameeyaan because qofka way dhici kartaa in uu mararka qaar kood isbeddel dhaca ama wax jira uusan ku farxsanayn laakiin uusan access u lahayn minus wax ku qaso qofka hadduu labadaas isku helo complain iyo cod dhibaato uu sheeganayo iyo sidii uu wax ku qasi lahaa hadduu isku helo that's concernka meesha ka imaanayo waa la socotaa dowladda xamar xataa iyadoo uu waddanka sharci ka jiro hadda waxaa jira dad runtii xiran oo maxkamada lasoo saarin sanadooyin iska xiran oo dastuurka waddanka u jira aysan qabanin waxaa dhacday in sheekh cabdiraxmaan cabdishakuur gurigiisa buuq ka dhacay mar dadna ku leeeen marka arrimahaasi mudday soo jireen waa laga soo gudbay waddanka hadda doorasho taagan yahay waxaa hartay waa beri oo keliya dabcan waa kugu raacayaa in uu jiri karo warwa dhinaca amniga oo maantaba ciidanka booliiska ee magaalada muqdisho waxay soo saareen amar in magaaladu ay bandi u tahay laga bilaabo caawa 9 fiidnimo ilaa iyo subaxda isniinta inuu jiri doono garta in arrimaha noocaasi jiraan adinka marka baaqiin muxuu si gooni ah ugu saabsan yahay baaqiin wuxuu gooni ugu saabsan yahay runtii dhacdooyinkaas hadda ka hadlayso iyo international community iyo xataa Mareykanka runtii ay nala arkeen in ay jirto in arintan electionkan muddo soo jiitamaya isqaqabsi badan ka dhacay ilaa haatan iyadoo beri doorasho la galayo uu weli khilaaf ka jiro ceel waaq galbahaaray fahad yaasiin waa la dhameeyey laakiin fiiri markii wax la dhameeyo dhibaatadii ma dhammaanin waa fahmaysaa marka in webigan hadda laga gudbo institutionka ama hay-adaha dowladnimada ee Soomaaliyana waa mid madaxweyne ku xigtaba ay tartab tirib usoo kabanayso ciidanka hadda Soomaali u dhisan maanta meeshay joogaan iyo 10 sano kahor meeshay joogaan isku mid maaha marka in proceskaas oo dhismaya oo socda la ilaaliyo inaanan albush lagu samaynin waqti waxaa la gaari doonaa dhibaatooyin badan oo maanta sheeganayno ay jiri doonaan hay-ada dowladeed oo arrimahaas wax ka qabta dhinaca qaramada bidan warqadii aad u dirteen maxaa jawaabada ka yimid runtii telefoon conference badan aan la galnay iyo arintaas ay dhaheen already inay ku baraarugsan yihiin safiirka u fadhiya Soomaaliya iyo kuwa Kenya fadhiya arrimahaas inay si fiican ugu baraarugsan ishana ku hayaan aysan runtii walalkaasan ay qabaan iyaga laakiin ay rajo fiican leeyihiin in proceska uu si peaceful u dhacayo power transfer of power inuu si peaceful u dhacayo qofkii complain qaba ama runtii aanan ku faraxsanayna in uu runtii cabashadiisa la maro sharciyada meesha ka jira ama midka internationalka uusan qofnaba mar isku dayin in uu nabadgelyada iyo siyaabo kale wax ku raadiyo marka laga yimaado inaad baaqan u dirteen qaramada midoobay dabcan dad waxaa tihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaac iyo warwar ka qaba mustaqbalka dalkooda rajaynayana in nabad waarta iyo amni xasilooni lagu noolaado dabcan siyaasiyiin Soomaali ah oo qaar xil hayaan qaar xil doonayaan dadkii ugu sarreeyay ee siyaasadda Soomaalida waqtigana iyaga wax baaqood u dirteen ama xiriir aad la samayseen qasatan musharaxiinta oo ku saabsan in ciddii laga guuleysto ay candhuufta la qado qofki guuleysan ay taageerto horta baaqa oo musharaxiinta ku wajahan iban xataa baaqa ku wajahan baarlamaanka aqalka hoose aqalka sare maalintii la doortay lahaatan horta baaqaas wuu ku socdaa culumo mid toos oo sidaad Mareykanka u dirteen oo kale iyaga ma u dirteen ayaga may uma dirin laakiin waxaan u maleynaa inay si fiican ugu baraarugsan yihiin mas-uuliyadda hadda ayaga saaran iyo waaqaca dhabta ah oo hadda ayaga ay wajaheen oo ah in dhaqankii ahaa ee Soomaaliya kadib dagaalkii sokeeyay
oo aha in markii madaxweyne laga raayo kan la doorto in si nabadgelyo xulka u la wareego oo isaas in dhaqankaas oo san meesha ka bixin oo meesha si socdo arrimahaas markaa fiirsa arrimo guud waay oo la rabo in dastuurka iyo xasiloonida waddanka la ilaaliyo laakiin waxaa hoos yaalla dhibaato aad u weyn oo bulshada qabto caruurta Soomaaliyeed qaxootiga unemployment shaqo la'aanta caafimaad darida waxbarashada waxyaabahaas oo dhan ayaa meeshan yaalla marka ayadoo waxbaas la fiirinayo runtii in dadkan lagu booriyo in ay at least ay dhowraan xilkasnimada ay qaadeen aynan albushna ka fogaadaan sidaasna horan la socdo horan u socdo xilligan hadda isla hadlayno oo kale Brito haddii alle nafna uu gaarsiiyo Soomaaliya waxaan rajaynaynaa inay madaxweyne noqon doonto ama kan hadda jooga oo soo noqdo ha noqdo ama mid kale oo cusub ha noqdo baaqa iyo talada aad u diri lahayd madaxweynaha Soomaaliya ay doonan doonto runtii qof alla qofkii la doorto I think in hadda marxaladda ay Soomaaliya ku jirto ay qofku ku oo qofku ku filan tahay khibrad ku filan inuu leeyahay in maxay ahayd dadka xirxiran in aydan maxkamada la soo istaajiyo oo si sharci ah la mariyo ama xabiska laga sii daayo in ciidanka ismihiisa la dhiso in waxbarashada caafimaadka daryeelka dadka masaakiinta ah xataa wax anaga ajaabi oo kamida waxay tahay hata nimanka security council-ka qaar waxay qabaan sababta ay dawladda Soomaaliya ama ku hadda jooga ama ku soo jireba ay sa wax wada hadal ula furi lahayn al shabaab in hata laftooda al shabaab miiska wada hadalka looga yeelo oo lala hadlo ma fahmaysa marka shaqo badan baa u taala runtii anuu rajaynayno inuu ku guuleysto ummadan waxaan ku boorinaynaa Soomaali xitaa farkali fool ma dhaqdo qofka markii la doorto dad lugaha ku dhigtid waa dhutu wax qaban waayo oo tiraahdo muxuu wax qaban waayo soo wuxuu qabtaa qofkii adaaba lugaha ku dhagayna marka in qofkiina lala shaqeeyo la gacan qabto danta guudna runtii la fiiriyo aba ma sadaa waa taa daawad yaalkaas waxa uu ahaa Cumar Jamaal oo hore uga soo shaqeeyay xafiiska Soomaalida ee qaramada midoobay sidoo kale haatan la shaqeeya xafiiska sharifka ee Ramsey County sharif ee magaalada St. Paul ee gobolka Minnesota waxaan isla falanqeynayaa in baaq ay u direen golaha amniga qaramada midoobay kaasi oo ay ku boorinayeen in amniga Soomaaliya la sii taageero isla markaasina Brito hadii ay beedmo qofkii Soomaaliya xilkeeda madaxweynaha ku guuleysta la taageero qoladii laga adkaadana aanay qalalaas abuurin oo Soomaalinimada iyo amniga iyo nabadda labada ilaaliyo Cumar Jamaal aad buu maasiyaha daawad ee intee markii kale barnaamijkan la mid ah dib u kulmi doono waa mascade iyo dhamaan Soomaali TV oo idinku dhaafay sida iyo nooli kulanta adeega baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga lacagta aad ku dirto baysi waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama Saad ama Sahal ama ba akoonka bangiga hadba akoonka aad isticmaasho hadaba si aad u isticmaasho application-ka baysi kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga adigoo ku qoraya baysi baysi waa baahi tirahaaga xawaaladeed adeega baysi waa adeeg kuu suurta gelinaya inaad lacag ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo gurigaaga jooga lacagta aad ku dirto baysi waxay si toos ah ugu dhacaysaa EFC Plus ama Saad ama Sahal ama ba